waxaan markaa rabnaa shacabka Soomaaliyeed mar kale xasuusino waxa aan ka digaynay weeso dhacdooyinkoodii banaanka ayay yaalaan way caddahay su'aashu waxay tahay yaa la sugayaa yaa laga sugayaa dalkan badbaadadiisa yaa looga fadhiyaa in oo dareenka annaga nagu jiro oo galo maxaa keenay inay wax kasta oo sharci darro ay ku kacaan kooxda filla Soomaaliya joogta iyo taliska nabadsugidda ay u siiro gasho waxyaalaha keena waxaa ka mid ah in dadkii siyaasadda ku jiray intoodii badneed ay noqotay siyaasadooda siyaasad la yidhaahdo muufaysi iyo maalin joog oo ay ku filan tahay sandareerta maalintaas ay isaga furfuraan oo danahooda ay ku gaaraan waxaa keenay dad badan maxaa iga galay mar haddii aniga dhibkii haysanin inay ku dhaqmiyeen oo mid kastoo ayaga ka mid ah maalintii uu lahaa aniga maxaa iga galay haddii hebel haysato haddii sharciga lagu tumanayo maxaa iga galay aniga haddii hebel la weeraray maxaa iga galay aniga maalin haysataa ama uu qayb ka ahaa ama uusan ka ahayn inaysan cafinaynin siyaasi banaanka jooga ayay ka ra'yi duwan ama mucaarad ku ah inaysan cafinaynin siyaasi dowladda ka tirsan ee ayaga aan ku ra'yi ahayn inaysan cafinaynin siyaasi ayaga ka mid ah oo wax kale allaasayay oo kale mashaxradayay rag dad cafinaya inaysan ahayn ayaa cad.